دوان أي يهيد مركي قرها وضطشيك قرنكو أي شركو دي مغدشاك سوصارين قدبا واوين أو تابان أي مسير كومدا يادو مركي وقوه ريسي حريد دي جمهوريد دا كدب أو دا دي بلوغو عليا شعبك الصوماليات عدبا قار كمي دو ضياش دقن كي جبلان أي سودا ويهي قوان كاسي أي مدح دا قرها وضطشيك قرنكو كو قارين إن مركل أود الشعب كه دب لوجو عليو سياي أصو دورتان قل يا شكل دوان برلمان كه إيو مدحتو يذبا وحدة إلى إسكال إسقان كان هل كان أنا مقعد وياه نودن أدوام أنا ودونا جبلان كم إذا أرنتها وح أصول وينيا قف عد دور الشدة وح أصول وينيا دور الشدة بن إلى جدبو waan u arkaa waa u bari Soomaaliya oo iftiin u soo baxay in qofka bilaadanka muwaadinka uu yeesho xaq uu yeesho inuu codeeyo oo wax fiican waan soo dhaweeyay waan u arkaa si wanaagsan waan ku qanacsanahay bulshada waxa uu sheegayaa inay isku kalsoonaadaan oo madaxda arintan noo keentay la eeydo arintaas kunti waxaan u arkaa horumar weyn oo ay ku talaabtay dowladda federaalka waqtigan oo hoggaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdibare ay hoggaaminayaan waxaan u arkaa talaabo horumar leh oo runtii loo qaaday xagga dimuqraadiyadda iyo in ay dadku wixii ay lahaayeen ay iyagu qof waliba isagoo madax bannaan qofkii uu rabay inuu soo doorto runtii waa wax ay dadka Soomaaliyeed muddo intii burburku jiray dhan ay hamiga ku hayeen odayaasha qaarkood waxay sheegeen in haddii qorshahaasi uu si dhab ah u hirgalo ayaga laftoodu ka raysan doonaan eedo ay sheegeen in loo jeediyo oo la xiriira soo xulista ergooyinka iyo xitaa mararka qaarkood xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka. Waxaan anigu arkaa arrinta su-aasha aad weydiisay. Horta waa waa cusub oo dadka Soomaaliyeed meel kasta jooga u baryay. waa arrin aad iyo aad iyo aad aan soo dhaweynayno boqolkiiba boqol annaga haddaan odayaasha dhaqanka nahay meel kastaba ha joogeyna kuwa Jubbaland keliya waa maaha oday kasta oo meel jooga arrintaas waana lagu eedeynayay ilaahayna inuu kaga fogaado dembi kaga galayba inta badan iyaba ahaan yaaba laga yaabi jirayba maxaa yeelay meeshaas dadka shacabka iyo cadaalad darro badan bay ku tiirsan yihiin haddii maanta la yidhi wixii oo dhan inta la duduwaa meel iska dhigay oo dadkii shacabkaaba codkii lagu soo celiyey annagu ka odayaalahaan haddaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbaland boqolkiiba boqol baan taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa arrintaa iyada aad i weydiiseen aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waayo sababtoo ah Soomaaliya wax badan baa burbur badan iyo dhib badan iyo dhibaato badan baa lasoo maray wax badan baa la isku eedeeyey in ay madaxda ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqoto wax walba ay baroqsanayeen eedahaas maadaama wax badan lagu soo eedeeyey maanta ilaa ayaga keenaan in Soomaaliya ay codeyso oo nin walba asagoo codkiisa xor u ah oo codkiisa rito arrintaas hadaan nahay odayaasha dhaqanka horey u soo xuli jiray baarlamaanka annagoo dakana badan iyo eed badan baan arrintaa ku galna ama aan ku qabnaa in ay arrintaa anaga naga wareegto oo Soomaali xor ah oo codkeeda nin walba codkiisa xor u yahay u dhiibto arrintaa aad baan u soo dhaweynaynaa waana ku guwaabinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka dhammaantood. Bashir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.